turkiga waxa uu buldig u yahay horumarka xilligan Soomaaliya ay ku talaabsanayso waxaana in madax sare oo dalka ay kala soo qayb galaan dawladda turkiga munaasabadan ee xurnimadooda ee 94 sano ka hor ah waxa ay muhiim u saaleenaysa sida dawladda Soomaaliya iyo dawladda turkiga ba cilaaqadkooda ugu wanaagsan yahay safiirka dawladda turkiga Oglan Becker oo hadlay waxa uu markii ugu horeeyso ee dadka Soomaaliyeed la wadaagay dareenkiisii ku aadanaa qaraxii maalintii shalay ka dhacay Muqdisho oo uu cambaareeyay waxa kale oo uu cambaareeyay qaraxii dadka badan ay ku dhinteen 14kii Oktoobar waxa uuna isdul taagay sida dawladda Turkigu ay uga go'an tahay in ay la dagaalanto argagixisada isla markaana dawladda Soomaaliya ay ka caawiso dib u dhiska have to be determined against challenges to secure a bright and prosperous wa inaan gunta dhiishay saga dhignaa sidii aan ula dagaalamay lahayn argagixisada si taasi ay u qabsoontana waxa loo baahan yahay in la dhiso ciidan awood leh kuwaas oo la dagaalami kara argagixisada ka turki ahaan waa inaga go'an tahay in dawladda Soomaaliya aan caawino sidoo kale tan in aan kala shaqeyno dib u dhiska iyo la dagaalanka argagixisada as the first step in the fight against terrorism Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre oo isna munaasabadan ka hadlay waxa uu markii ugu horeysay dadka Turkiga uu la qaybsaday dareenka ay u hayaan dawlad ahaan waxaana ugu hambalyeeyay dabaaldegooda maanta ee 94 sano kadib kasoo wareegtay markii ay xoroobeen waxana uu Ra'iisul Wasaaraha intaas kadib uu sheegay in safarkiisii uu ku tagay Turkiga uu ahaa mid macna badan sameeyay isla markaana dawladda Turkigu ay tahay dawlad wax tar u leh Soomaaliya sida awood waxa uu sheegay inay ka rajaynayaan dawladda Turkiga dadaalka hadda ay dalka ku bixinayso mid ka badan waxaan rabaa marka anagoo u hambalyeynayna intaanan halkan isugu timid dawladda aan ugu dhownahay saaxiibka aadka saaxiibka u lanahay inaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka halkan joogaba u sheego in safarkii aniga iyo wafdigeygu aan ku tagnay hadda inaan ku soo heshiinay inaan sii adkeyno xiriirka labada dal inaan bilaawno inaan ka wada shaqeyno arrimaha kobcinta dhaqaalaha in sanadka soo socda hadii la yaraado aan bilaawno golo dhaqaale oo ka kala imaanaya ganacsatada labada wadan iyo golaha wasiirada labada wadan si loo kobciyo dhaqaalaha dalkeena iyo dalkoodaba inaan uga helno suuq badeecooyinka halkan aan ka soo saarno oo loogu iibgeeyo dalka Turkiga waan gooshiinay inay gacan weyn ka qaataan inay amniga dalka wax naga qabtaan oo ay sidaasna mar dhow bilaabi doonaan waan gooshiinay in labada wadan la isu sii furo lana kordhiyo fursada ardayda Soomaaliyeed ay u hesho inay dalka Turkiga wax ku soo bartaan Munasir Maxamed Cabdi Universal TV Muqdisho